مدحوينيه سدحادي جموريه دا سومالي لان مدان داهي ريال كاهن او ساكا هيرتي وابريكا سو دقي قرون كديارة دا هاي عقال انترنشنال ايريبوت ايا وحا كسو دوويه قايبا كميدا وسيره دا حكومة دا حدا تلا دا هاي سي سومالي لان وسيره دا سيو كلاها وسيركا ريمها قدها جموريه دا سومالي لان محمد كاهن احمد وسيركا حنانا دا حولها يهورو مرين تريرميغا سعيد سلم محمد وسيركا قناحسيقا سومالي لان محمود حسن سعد ساچن إيا وسيركو حقينكا ورفافينتا سومالي لان سعيد حسن هباني أيا دمان تود باسيد دي رنو سود دوويي إغاس مدحوين الداهي ريالا كاهين وقهورينتي وحا هادالكا قاتي وسيركا حنانا دا حولها يهورو مرين تريرميغا سومالي لان مدانا سعيد سلم محمد او كو هلا يافك وسيرده سو دوينا ايغس مدحوينه داهر ريال كاهن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ساكا او بشا فبراير اي 15 تاي وحنا كو سو دوينه مدارك ايغال انترناشونال ايربورت ارغيسا مدحوينه سدحاد قرنكا جمهوريه سومالان او كسو نوقدي سفر ودبده كو جوغي مدو asaga iyo marwadiisi hudo barxad waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaagi aad muddo dheer ku tacabtay ee aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ba u ahayd ayaan kugu soo dhaweynayna halkan waxa jooga wasiirkii daaxiliga maxamed kaahin axmed wasiirkii ganacsiga saajin iyo wasiir ku xigeenkii warfaafinta waxaan u nimeeyay inaan soo dhaweeyno madaxweynaha iyaga si laab furan oo qalbi furan. Ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay egas madaxweyne daahir riyala kaahin oo u mahadnaqay soo dhaweyntaasi loo sameeyey. Inaad igu soo dhaweyseen garoonkan aniga oo ah madaxweynihii hore ee dalkan soo maray waana isku mahadnaqayaa soo dhaweynta. Waxaan rajeynayaa insha allah markaas isku guda degno inaan suulaysan doono hadduu ilaahay dhaaf. Markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelno fadlan subscribe saar gambalaalka riyad barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.